بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan doonayaa inaan mahad celiyo dhammaan taageerayaashaydii ololaha xildhibaannimo goob walba ay joogaan, gabdho iyo wiilal, hooyooyin iyo aabayaal. waxaan u mahad celinayaa cid walba oo aaminsanayd ololaheena ku qotomay isbeddelka iyo alkumidda matalaad dhab ah oo waxtara deegaankeena, gobolkeena iyo qarankeena. waxaa ku mahadsan tihiin inaad aaminteen ololaheena, waxaadna igu abuurteen kalsooni iyo tamar lexaad leh. sida aad ka wada dheregsanaydeen, yoolkeennu wuxuu ahaa u qariimidda danyarta, hindisidda barnaamijyo iyo siyaasado yigleela horumarinta xirfadaha dhalinyarada, kobcinta shaqo abuurka iyo soo noolaynta rajada dhalinyarada ay ku qabto qarankeena. waxaan ololaheena u qaabaynay inuu u baratamo doorasho daahfuran oo si xor iyo xalaal ah loogu tartamo. waxaase wada ogtihiin in go'aankii doorashada xildhibaanka laga afduubay beesha, laguna xadgudbay dhammaan habraacyadii loo asteeyay doorashada, iyadoo ay dhacday ku tagrifal awoodeed oo loo geystay geedi socodkii doorashada. sidaa awgeed, marna qorshaheennu ma ahayn inaan maxlal ka noqdo doorasho uu garsoore ka yahay cidda aan la tartamayno, ama inaan xalaalayno geedi socod sharci darraa. haddaba markaa la tashiyo la sameeyey sharciyaqaano iyo la taliyaasheenii ololaha, waxaan go'aan ku gaaray inaanan qayb ka noqon xulasho boob ah oo aan daahfurnayn. ugu dambayntii, waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan dhalinyarada, ayna ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara isku dhac bulsho. inay dadku isku dhacaan waxay dan ugu jirtaa, uguna badisaa dadka wax boobaya ee tirada yar. ololaheennu wuxuu ahaa mid ay u dhan yihiin dadka, mana rabno in xubno qayb naga ahaa loo duumiyo dembi aysa geysan. waxaan ballan qaadayaa inuu sii soconayo dadaalada aan ku horumarinayno dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaankeenna, arrintaanna aysan naga weecin doonin himiladeenna fog. waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marooyin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.